golaha wasiirada dowlad goboleedka galmudug oo maanta kulankoodi caadiga ahaa ku yeeshay xarunta madaxtooyada ku meel gaarka ee magaalada cadaado ayaa waxa ay uga hadleen arrimaha amniga iyo kobcinta dhaqaalaha deegaanada maamulka galmudug kulankan oo shirgudoominayay madaxweyne ku-xigeenka galmudug maxamed xaashi cabdi carabi ayaa waxa ay golaha wasiirada ugu dambeyntii isku raaceen in guddi ka kooban lix wasaaradood loo xil saaro arrimaha amniga deegaanada maamulka galmudug kumakoo soo dhammaaday kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka galmudug cabdiraxmaan jaamac afrax xeelos oo ka warbixiyey waxyaabihii maanta ay isku afgarteen golaha wasiirada galmudug maanta oo khamiisa taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ka bisha Sebtembar 2017 waxaa magaalada cadaado xarunta kumeel gaarka u ah dowlad goboleedka galmudug ka dhacay shirki caadiga ahaa ee golaha wasiirada oo khamiislaha ahaa waxaana shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka galmudug maxamed cabdi xaashi shirka golaha wasiirada ajendayaasha maanta looga hadlay waxay ahaayeen 4 ajende oo muhiim ah oo ugu horeyso arrimaha amniga waxaa sidoo kale warbixinno guud laga dhagaystay golaha wasiirada qodobka 3aad ee looga hadlay waxa uu ahaa qaabka dhaqaale abuuris loogu samayn karo deegaanka galmudug oo wasaaraduhu ay ku xiran yihiin iyo qodobka 4aad oo ahaa qodob xasaasi ah oo ku saabsan arrimaha abaaraha ee ka jira deegaanada galmudug intaa ayaa shirkii maanta looga hadlay waxa ugu horreyn warbixin laga dhagaystay wasaaradda amniga oo iyadu ka hadashay arrimaha amniga deegaanada galmudug sida ay yihiin waxay wasaaraddu sheegtay amaba ay ka warbixisay xaaladaha amniga ee dowlad goboleedka galmudug oo inta badan deegaanada galmudug ay gacanta ku hayso ay aada u wanaagsan tahay balse ay jiraan mararka qaarkood caqabado ka hor yimaada dhinaca amniga arrimahaasna ay wasaaraddu ku jirto sidii ay u xallin lahayd markii wasaaraddu warbixinta laga dhagaystay golaha wasiiradu waxay aragtidooda ku biiriyeen sidii xal looga gaari lahaa caqabadaha yaryarka ee soo laalaabta dhinaca amniga hadday ahaan lahayd dhinaca jidgooyooyin mararka qaarkood la dhigto jidgooyooyinkaas qaabkii loo wajahi lahaa ayaa markii ugu dambeysay golaha wasiiradu waxay soo jeediyeen in guddi loo xil saaro waxaana loo xil saaray ilaa lix wasaaradood oo iyagu kasoo kala bixiya sidii arrimahaas caqabadaha ah ee ku horgudban arrimaha amniga loo xallin lahaa cabdirasaaq al cadaala telefishinka star tv cadaado